بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن ربا حوغا يرو أبديت إنا إذن كسيو حالة ماشي مريسو عدرك كورونا فيروس تيرادا وحي مريسا دادك صوماليو دان وكود عاي بقول لحدان الشن لما شادا وحاواي إلا إيهاد تضبو إلا هي أون حريست إنتي لماتي سدح قف أو كمدا بقول لحدان إيه أفرتاسنا dorki waa ka raisatay ilaahay waa caafiyay laakin guud ahaan waxaan rabay inaan idin sheego tirada inay intaas tahay isbitaalka martinez ala socotaan waa isbitaalka dawladda koow oo asteysay in dadka cudurka uu soo rito lagu daaweeyo haddana lagu qaado wixii sample oo dadkii baarista raba inay cudurka iska baaraan lagu ballamiyo meesha looga qaado swabka kadibna loo diro laabka dhexe ee dawladda waxaa soo raaca isbitaalka cadadka dadka jiifo inay xoogaa yar sii kordhayaan dad badan oo waxaa jira soo doonanaya inay isbaaraan waa ku dhiirigelinaynaa bulshada qofkii dareema xanuunka ama iskaga shakiya ama qof qaba la falgalay fadlan inuu soo doonto soo waca nambarka 449 isbitaal martini lagu ballamiyo kadibna takhtarka meesha jooga uu la kulmo lagu talageliyo marka siduu u raadsan lahaa in analysiga laga qaado iyo waqtiga la ballaminaayo cadad ahaan waa taas waxaa jira isbitaalka banaadir in asagana la asteeyey inuu noqon doono qayb ka mid ah oo laga goyn doono qaybta hooyada ee dhallaanka ah in asagana haddii lacala tirada inta ay buuxsanto isbitaalku sariiraha yaalla martiniba badna waa 46 sariir iyo ICU da loogu diyaarinayo shoosheeda ay dhiban tahay ilaa iyo 25 sariir laakiin lacala haddii loo baahdo in isbitaal banaadir meel qayb ah loo gooyo irid gooni loogu furo dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha daaweynaya iyo agabkana uu ahaado mid u go'an sidoo kale waxaan kulan la leenahay mar walba oo aan wadatashi la sameyna wasiirada maamul goboleedyada iyo caafimaadka ah iyo wasiiradii kale oo ku jira guddiyada kala duwan oo maamul goboleedka ay sameysteen sidaad la socotiin maamul goboleedyada qaarkood wasiirada caafimaadka ayaa guddiga qaran guddiga maamul goboleed madax ka ah mararka qaarkoodna wasiirada kala ka ah laakiin waa dad wada shaqeeya wasiirada caafimaadka wada hadal ayaa mar walba wada leenahay si aan isula socono waxyaalaha ay u diyaarka ah waxyaalaha u qabsooma iyo waxyaalaha dawladda dhexe ay kala talin karto ama ay ka kaalmayn karto waxaa jira macaawinaadyo badan oo ka yimid dawlado kala duwan saaka ugu dambeysay USAID TIS Plus ay soo dirtay sariiro iyo qalabkii maaragtay gogosha ahaa isbitaalada iyo la dhigi lahaa arrimahaas oo dhan waa loo wada qorsheeyaa waxyaalaha la keeno agab kasta oo loogu talagalay in looga hortago cudurka ama lagu daaweeyo waxay qayb ka yihiin maamul goboleedka qorshahan lagu qaybinayo wax allaale wixii soo gaar ama ha ahaadaana qalab shaybar ha ahaadaana qalab isbitaalo loogu talagalay ama agabkii lagu daaweyn lahaa xaaladda guud waa sidaas wixii